ايو وحو يري قبر يهي انيقا مركنا ايو قطن بيس هدا قبر ايو دشيت وان كفوري طوانا اساقا ازدلي عقدد ايا رفاد ايا نباتو ايا قبر اي دي اسكاك اي عافي او وحي تهي معنية اي سنجرانيني رمتي قصة وحان حسوستها اد ايا اد انيقا ايا خيرا قلسي امرو غاله قفك بني ادين كونا مربا وحو صومرا مرحلات مر اساقو فرحسن oo noloshiisa ay dhameystiran tahay ayuu wuxuu galayaa khald yar oo aan macna lahayn taas oo noloshiisa keenayso in uu ka qoomameeyo oo laga yaabo inuu barixta uu la kalbado yaani uu la dhinto qoomamadaas waxaa jiray nin qabay haweeney haweeneyda markii ay degeen ilaahay ayaa ku arsaaqay shan gabdho marka maryanay gabadha markii alaale iyo markii ay uur yeelatay ninkeeda wuxuu dhigi jiray aniga gabar ma rabe gabar ha ii dhalin walaale hadii kale gabadha iyo wiilkaana hadii qofku aduun ma gaab yahay ka war oo aan fahmin uusan fahmaynin waxay ilaahay uu bixiyaba mar walba wuxuu ka codsan jiray inaysan gabar dhalin hadii kale uu furi doono aysan la noolaanin إلهي أيي بري جرتي إنه أبل مالين أنكو إرسا خوي لكن دي إلهي أدونك سبر يديس أما أخبالي واي لكن وحاجرة وحيا بلا إسكو انتحامي أما لو غفيريني أما الله سبحانه وتعالى أوديس أكو تسينا يا ديك سيدي مركي أي هيد قبالي سند والبابا قبالها يقول دالين وعلى شاون ها يقول دالين وعلى ها وايو waxan waa wax xagga qoraal ah ka yimaada raguna ma aaminsan qaarkood inay faraqa ugu xiran yihiin wiilal fara badan qaarna loogu xiro gabdho qaarna la isugu daray gabadhu waa dhulbeereed dhulbeereedkana wixii lagu beero ayaa kasoo baxa waa hadba sida adiga ula macaamishay marka dumarku waa hooygaas iyo beertaas wax lagu shubo raguna waxa weeyaan mirihii sitay ee wax beeranay gabadhii haddii shan cunug oo gabdhaha dhashay ayuu wuxuu yiri gabar yahay aniga markana iigu dambeysa haddaa gabar ii dhashid waan ku furi doonaa iyadoo kurbaysan ayay aakhirkii waxay dhashay gabar kale gabadhii markay dhashay bidka daran markii saas loo dhalayba wuxuu yiri gacantayga saar aniga maana ku irahay igu dhalin hal fursadaan ku siinayaa waxaa rabtaa inaan wada noolaano oo aad gabdhahaaga haysatid aan isqabno haa aniga gabadhaan gacanta iga saar gabdhahaagana hayso hooyadee ilmo dhashayo laga qaado waa taqaan qalbigeeda nooc uu noqonayo gabadhii wuu ka qaaday masjidkuu geeyey banaankuu dhigay marka bal inuu qof qaato yimaado haa todoba maalin markuu masjidka banaankiisa dhigay naasan aanan la siinin oo biyaha masjidka afka loogu dhibcinay dee waa yar tahay qaylo badan iyo ma lahan waxay gaajo ku dareento gabadhii wax qaata ma leh alxaasil wuxuu go-aan ku gaaray inuu u celiyo hooyade haa hooyadii markii gabadhii loo keenay alxamdulilah gabadhayda haddaa ii keentay khayr allah ku siiyo cunugtii markii ay korsatay nuujisay ilaahay ayaa haddana islaantii ka beeray ilmo kale iyadoo gabadhii meel gaarin ay yar tahay gabadhii ninkii bay waxay u dhashay wiil gabar baa ka dhimatay gabadhii ugu horreysay ayaa ka dhimatay sanadkii kale allah ayaa siiyey ilmo kale waxay dhashay wiil kale waxaa ka dhimatay gabar kale adiga ilaa shan sano ayay waxay u dhashay oo xiriira shan wiil waxaana ka tagay shan gabdho haa aakhir waxaa u harta hal gabar waana gabadhii masaajidka la dhigi jiray adu calaa kullin gabadhii way kortay shanti wiil ayaa korin la galay habartii way iska weynaatay inay wax dambe dhasho way joojisay aakhirkii way bukootay ilaahay dee meesha ugu talagala ayay martay waxaa soo haray aabihii weyn oo caruurtii ku tabcay oo koriyey oo ku rafaaday oo deeda aysan u harsanayn waqtiga wiilashu waxay noqdeen duurgal waxbaa la bartay waa la guursaday waa la kala danaystay
waxaan ku leeyahay guriga waxaa looga tagay odaygii iyo gabadhii. Gabadhii ninkii soo doontaba waxay leedahay aniga hadda ma guursan karo, waxbaan baranayaa, aniga hadda ma guursan karo, waxbaa saas iga ah. Gabadhii muddo kadib odaygii markuu weynaaday ee xanaanaysay, waqtigii ajashiisa markay timid ayaa waxaa lagu yiri heblaayo adigu markan dee waa da weynaatayo dhowr iyo konton sanay gaartay. Odaygiina dee waa cadkaas yariiska ahoo halkaa kuu saara, adigana ilaahay kumuusan siin wax owlaado beri ku xanaaneeya, maxaa go'aansatay? Marka waxay tiri aniga waxaa noloshayda iyo mustaqbalkaygaba aan madowga u geliyay, aana waxba u dhalin, waxay ahayd inaan aabahay dhaqaaleeyo, xanaaneeyo oo daryeelo, yacni isaga aana meelna uga tegin. Yaa marka waxaa jirto gabadhu micnihii markii hooyada ay ka dhimanaysoo kale ama uu wax dhaldhalaayo hooyada wiilasha ay dhalaysay, mustawir reerka caadiyuu ahaa, wax dhib kama jirin, ma ogtahay? Yacni aabaheed inuu tuuray iyo waxaas mayso, laakiin isaga intaas wuxuu ku noolaa cuqdad oo waxaa lagu leeyahay habeenii maalin siduu u oynaay nafsiga uu gabadhiisi ka galay heer wuxuu gaaray labada indhoodna uu ka dhaco, isagina uu sariir fuulo, noloshiisi dhanna uu geligiis kooma geliyo, asagaa isdilay cuqdad iyo rafaad iyo dhibaato iyo gabadhaydiiay iska kaycafi oo waxay tahay macnaheeda aysan garanayni dhibkii uu usoo geystay aabe, waayo ilmahaaga maanta ma dhihi kartay halkaasaan kugu tuuri jiray. Marka ilaahay ayaa wuxuu uga dhigay geedkii uu islahaa aad goysi midka uu harsanaay, kuwii uu dalbanayana wax kuwaas. Marka cuqubada mataqaana qof laga galo ama qof la yiraahdo qof hebel waxba iiguma yaale gedaa qofkaas ma fiicno, qof weliba meesha uu kaa joogo iyo wuxuu berri kuu noqonayo adigu ma garan kartid. Bushra, teeda kale sheekadan waxay na tusaysaa in qadarta eebbe iyo waxyaabaha uu kula jecelaya mar walbo aad ku qanacdid, la-aanoo lama dalbado keliya ilaah wiilal isii keliya lama dhaho amba wiil ii dhal, ee waxaa la dhahaa ilaah waxbaariyaalah oo birina mahayaabaaalkiiy sheekadii weeyaan khayrka ugu jire waa waxaa la dhahaa ilaahayo wix khayr noogu jira nasiibaa lagu duceysaawaxayyihiin garan meelaad iyo aad. Waxaad arkaysaa rag badan oo gabdha in loo dhala neceb, gabadhu waa waxaa haddii aan fiirino marka qofka da uu noqdo gabadhu marnaba aabaheeda kama tagto, hooyadeedana kama tagto, wiilka kama taga laftigii, laakiin wiil dabcan waan dareemi karaa wax ma xanaanayn karo, wax ma xanaanayn karo, mas-uuliyaddii banaanka uu kasoo shaqaynayaa dusha ka fuusha, haddii xataa waalidkiisa ula joogo xanaanayo, biri gabar islaameed buu guursanayaa oo laga yaabay xataa gabadhaas inaysan waalidkiisaba rabinba oo yacni inay u xanaanaysa uusan rabin. Marka mar walba gabdhaha dadka loo dhalay ee ka naxa, gabar waa naxariis, waa harka biri aad ku harsan lahayd, oo marka ilaa ay ajasaada ka imaado marnaba kuma dhacdo gabadhaad inay kaa dhaqaaqdo. Haddii xataa ay guursato waxaa laga yaabaa inay ninkeeda ku qasabto inay waalidkeeda haysato. Marka waxaan leenahay wax walbo ilaahay ku siiyo ku qanac, hana dhihin wiilal la ilaahu isiiye ee waxaad dhahdaa ilaahu owlaad baaryaala biri aan harsano masii nooga dhigaa la dhahaa. Marka tusaale u noqonaysaa dabcan sheekadan magaceedii ayaa wuxuu ahaa markaan ciwaanka soo arkay waxaa ku qornaa qoomamo, waa qoomamo. Marka ma fiicna inaad qoomamaysi sideedaba hadday wax kugu dhacaan waa wax ku qornaa, waa la liqaa. Laakiin qofku beri inta aadan qoomameyn, marka hore inta aadan falinba ka fiirso, waa inaad ka fiirsatid derbiga hooska ilaahay idin siiyana waa dumarka, waad ogtihiin dumar la-aantooduna dunidan ma socoto, waa aragta heesa badana sugaana loo tiriyey. Marka gabdhuhu waa har, waa qurux, waa udgoon, waa cadar, waa nadiif, waa raaxo, waa indhaqaboosi. Marka waxa weeyaan gabdhaha la soo dhaweeyo wixii ilaahayna siiyana ku qanaca. Dumarka markaa aragtiinna waa inaa sharaf badan iyo ixtiraam badan aa u muujisiin, maadaama aanahay wadnaha keliya aa ku dhaqaaqaysiin. Kusoo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibe. Madkeeshiisa ma? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.